Waa qaybtii labaad qisadii noo socotay iyo gabadhii soo guursatay, guurarkii badnaa soo martay, aaminsaneedna silac ku nool soddon guursataa dhaanta. Intaan dhib ku noolaa lahaa raaxa inaan ku noolaado 30 nin soo maraa karoon hal nin intuu islici lahaa camal. Marka dhegeysi habboon yaa lagaaga sheekeynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran umusuuna soo dhawaada dhammaantiin meel walbo joogtaan. Waxaa idin wadaa qaybtii labaad iyo qisadii noo socotay. Gabadhii aaminsaneyd silac ku nool soddon guursataa dhaanta waxay u tagtay qofkii la taliyaha ahaa ama sheekha ahaa. Markii la fadhiisatay waxaa la weydiiyey nolosheedii iyo meeshii yaraanteedii kusoo kortay iyo guurka wixii ka aaminsan tahay. Marka waxay sheegtay inay guurka iyo nolosheedaba ay ula soo qaadatay familkeeda, khaasatan hooyadeed oo aabaheed ixtiraami jirin oo markay wax isku qabsadaan dhihi jirtay silac ku nool soddon guursataa dhacantay inay kusoo kortay. Qaacidadaasna ay noqotay mid maskaxdeeda gabadhan gasho. Sidii gabadhan kusoo weynaatay nin walbo guursadana sidaasay iskula dhici jireen because waxay rabto hadduu usuubi waayo meeshaas la isku qabsan jiray. Marka sheekha wuu la fadhiistay wuxuu siiyey kitaab. Waxaa loo dhiibay khaasatan kitaab ka hadlaya Caaisha umulmuuminiin radiyallahu canha iyo nabiga sallallahu alayhi wasallam si ula dhaqmi jirtay qof walbo iyo doorkooda soo kala lahay. Gabadhii kitaabkii qaadatay barnaamijkeeda amase intay soo diyaarinaysay kitaabkaas ay soo baranaysay waxay ku qaadatay 6 bilood kadib sheekha u imaaday. Waxaa la dhahay su'aalo la weydiiyey. Waxaa lagu yiri waxaa rabaa inaan ku siiyo shahaado presentation amase waxaa kusoo suubisaa kasoo diyaarisaa buug soo qor oo wixii aad ka baratay iyo adiga naftaada maxay kaa bedeshay. Gabadhii way laabatay way soo qortay kitaabkii buug kasoo qortay. Maasha Allah waxay soo diyaarisay buug cajiib ah oo nolosha guurka labada qof xaqa isku leeyihiin. Qof walba meesha inuu jooga laga rabo. Qof walba xaqa loo leeyahay. Qof walba wuxuu goonida u leeyahay dhan ay soo diyaarisay. Waxayna soo qortay ayada in uu ka bedelay caqiido ama wax ka dhaadhacsanaa oo ahay silac ku nool soddon guursataa dhaanta. Kadib sheekha wuxuu ku yiri maasha Allah waxay ugula dhacay kitaabkii markuu fiiriyay maasha Allah aad u soo jiitay. Wuxuu ku yiri maasha Allah kitaabkaaga wuu fiican yahay. Ilaahayna waxa kaaga baryaa nolol fiican waana kaasaa. Gabadhii way soo baxday. Marka horena gabar wax baratay ahayd. Magaaladii soo gashay magaaladii dhan waxaa u gashay gabadhan inay 4 nin soo furtay inay tahay qof kulkulul nin kasto ee la hadasho dadkii way ku caynayaan naagii way ku wada sheekeysanayaan adii wixii gabadhii caqabad ay ku noqotay. Sheekhay dib ugu laabatay waxay ku tiri sheekhow dhibkaas ay haysto. Marka wuxuu ku yiri horta number 1 Allah u laabo istighfaarta badi saliga nabiga badi sallallahu alayhi wasallam sidii sameysay. Wuxuu dhahay tan labaad waxaa suubisaa in magaaladan ay ka guurtiin oo kale magaalo kale tagtid hadoo dhib meel kugu qabsado magaalo kale la aadaa. Marka Ilaahay amarkiisa waalidkeed ayaa meesha ka guuray magaaladii kale markay tagtay 6 bil ay joogtay wiil ay isbarteen. Wiilkii markay isbarteen sheekhay soo wacday waxay ku tiri saasaa jirto wiil ay isbaranay nolosheyda hal xaba ma ka qarinin runta faraha ka saaray waxaa ku dhahay 4 nin soo guursaday nin walba saas wixii u sheegtay kadibna kitaabkaas iyo adduunkaas inaan soo maray. Marka sheekha wuxuu ku yiri maasha Allah ma istiqaareysatay haa waa istiqaareystay waana kaasaa asagana markaa runta u sheegay waa ugu qancay. Wuxuu dhahay Ilaahay noloshaada ha ku barakeeyo Ilaahayna ha ku waasiciyo waxaana iska ilowdaa silac ku nool soddon guursataa dhaanta. Sheekha waxay ahayd markii ugu horreysay uu maqla mahmaadaas ayadoona ka maqlay yaabay ku noqotay. Markaas sidii gabadhii wiilkii
ay isku guursadeen silac dheer iyo rafaad dheer iyo war yaa Soomaali waa taqaantaa wax hadee kugu maqlaan bismillaahi raxmaani raxiim waxaa ku dhahay waxaa la gaarsiinaya adduunka dhan fantashiro fil ardi waa ay ka faafinayaan marka horta xaqiiqatan guurka runta in laga sheego mar walba aniga dadka waa u sheegaa qofkan bini'aadanka runta Soomaalida dadka horta way dhibtaa runta hadii qofka sheego waa yacni waa dileeba runta wax ka muhiimsan ma leh runta waa badbaado yaa adduun iyo aakhira ku badbaadinaya gabadhan hadda runtii sheegtay nolosheeda dhinac u bandhigtay wax walba magaaladan ay timid qofka yaqaana ma leh haddii qariso beriya wax soo baxayaan laakiin uma fiicno beri inaa warkaada imaado adoo reer dhisan oo waxaadna qan yihiin Soomaalidan haddana ma la yaqaan gabadhan way kulkuleed inay isu soo bedesho ma ogo hoos cid uma ogo qof kasta way kulkulushahay bis korkaas uu ka yaqaana qof gudaheedii gala qof wareysta qof wax ku dhaca tan kaleeto guurka barasho u baahan yahay waa la guursaday guursaa loo guursadaa dadkeena qof ka fakaraya male guur muxuu yahay maxaa la dhahaa guur muxuu iiga baahan yahay see la iskugu diyaariyaa maba attentionkaas iyo dareenkaas dadkeena maba ku jiraba waxaa arkaya wiilal yaryar gabdho yaryar dalaq waaba la isguursadaba ama waalidka isku doonayaan dalaq wiilkan guur muxuu ka yaqaanaa gabadha ixtiraamkay ka mudantaa ma kasaayo karaamo inay ka mudantaa ma yaqaano waaba la isku soo hadal celinaa labadooda waa la isku tirinaa hooyooyinka la caynaa waxaa ku dhahaa hadalla qaab daran afkaaga soo kareynin ku wada hadlaayaan kadib waxaa waaye waa sidii loo kala tagaaya because waa la guursaday la isku guursaday ilmaa la dhalaa la isku guursaday nolosha saas way ka muhiimsan tahay way ka weyn tahay waxay u baahan tahay ixtiraam dulqaad kalsooni sabar horta guri walboo dhisan wuxuu ku taagan yahay sabar gabadhan waxaa ka maqnaa ixtiraam iyo sabar markii yacni wax qalad loogu soo biyo way kusoo daba hadalee anima iga amar weyn tahay ixtiraam ma jiro sabarna ma jiro sabarka wax weyn nolosha ka bedelaa haddaa sabartid ajiro adi ilaahay kuu qoraayo ma ahan inuu qofkan ku duleysanayo qofkan sabarkaaga markuu arko waxaa laga yaabaa inuu isu soo bedelo waa bini'aadan inuu isbedelaa laga yaabaa oo adiga yacni kugu dabadaysado marka qisadeena maanta intaasay ku eg tahay waxaa idin leeyahay qisadan qisadii xigto ama videoga xigo inta aan ku kulmi doono insha allah waxaa idinka rajeynayaa asxaabta cusub oo nagu soo biireysana welcome waxaa idin leeyahay meesha waa meeshiini inta hore noola joogtayna waxaa leeyahay ixtiraamka iyo dulqaadka ay muujiseen ajar ilaahay idinka siiyo waxaa idin leeyahay